xilibaan inaan noqdo waa ku faraxsanahay waxaana ma aragtay garab isiiyay oo koosgareeyay shacabiga soomaaliyeed iyo dowladda waayahay laakiin waxa jirta oo la leeyahay kursiga ku soo baxday qof kale loo xulay ismadu wuxuu yahay looma xulin kulli shay katab allah waa loo xulay doorro badan baa ila sharaxnaa lama ogolayn gabdhaha laakiin biqudrati lillah abaalka qofkan ugu hayana aniga awooda ilaahay waayahay doorashadaanu haya doorashadii baa soo socota madaxweynaha imuu ku heen xukuumadda weli asaga taageero ahaanaysa wax laga yeelay isbeddel samaysa isbeddel ma samayn doono aniga xukuumaddan taageero u ahay xukuumaddan taageersanahay si buuxdaan u taageersanahay madaxweynaha budlaan anigu maaragtay codkayga lama gabado aragtidaydana iskale obinionkayga xor baan u ahay anigu markii la isiiyey xildhibaan waxaa jira xadiisku oranaya aljisaaru laa yadkhulu aljanna inaan dowladda ku jisaaro ma rabo madaxweynaha inaan ku jisaaro ma rabo dalka inaan ku jisaaro ma rabo kutubkan maray inaan beeniyo ma rabo dowladdan garab taagana